dalka Djibouti ayaa marti galiyay madarasta cilmi baarista iyo sidoo kale daraasadka heritage madashaas oo ay ka soo qayb galeen madaxda kala duwan ee ku nool geeska Afrika ee Soomaalida dalalka kala duwan ee Soomaali galbeed Kenya qaybta NFD iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Djibouti madaxdooda ayaa ka soo qayb galay shirka ka dhacaya magaalada Djibouti xarunta caasimadda dalka Djibouti shirka madasha cilmi baarista heritage ayaa sanadkan la sheegay in dhinac loo lixiyay sidoo kalena ayna loo qabanin sidii hore loo qaban jiray heritage ayaa la aasaasay 2013 xilligaas uu madaxweyne ahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ahaa dalka Soomaaliya balse madasha ayaa sanadkan ay ka qayb galeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar sidoo kale madaxda Kenya Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Madani Xuseen Roble dhanka kale Djibouti oo matigelisa ayay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele madasha ayaa hadal hayn weyn dhalisay kadib markii lagu soo hadal qaadi waayay dhibaatooyinka ka jira tacadiga iyo sidoo kale xirxinaanta dalka Djibouti dhanka kale madasha ayay ka maqnaayeen urura caalami ah iyo sidoo kale waxgarad waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay aad arrimahooda siyaasadda u danayaan madasha sanadkan lagu martigeliyay Djibouti ayaa ka dhignaatay in aan loo qabanin sidii hore oo kale haddaba Juweeriye Maxamed Cali oo ka hadashay madasha ayaa hadal kooban ka soo jeedisay iyo sidoo kale dhibka Itoobiya ka jira waxa uu yahay inta badan dadka siyaasadda way isdhex fadhida dadkii baa isdhex fadhiya qof laga yaaba TPLF asaga dadkii uga cadcadaa ka mid ahaa systemka oo dhibaatooyin fara badan geystay maanta human rights activist ah oo ka hadlaya dhibaatooyin ka taagan then siyaasadda internet Soomaali waxay noqotay in to point fingers and name oo adi saydu hadli kartaa soo gashay shalay saas lahayd kadib screenshot baa la soo qaadi hadal uu soo qoray 2016 kii asagoo dowladdii hore amaanay said adi wax hadli kartaa maahan issue based anymore is about a personal rivalry ama interest groups fursadaha ugu waaweyn hadda anaga inoo yaalo waxaan isleeyahay inay tahay arintan in la lahaado waxa common agenda laga wada midaysan yahay taas ururada mucaaradka ururada maxal tahay ururada kale civil society iyo dowladda lafteeda inay soo dhaweeyaan mucaaradka ugu dambeyntii run ahaantii mucaaradka waxaan isleeyahay aad baa loo dhalila anigu personally waxaan mar walba support gareeya the underdog waayo xaalado aad u adag ayay mucaaradka isku dayaan inay navigate gareeyaan in Ethiopia example hadaan soo qaadana oona laf heshiiskii la galeen Eritrea oo si nabad wadanka ku yimaadeen waxaabay ku heshiiseen waxa heshiiyeen waxaa ka mid ahaa in la sameeyo guddi guddigaasna ka wada shaqeeyo dhowr arrimood oo ka mid yahay in the root conflict of the cause in this of the conflict in this region in root conflict kala ogaado laakiin waxaan ognahay the last 3 years in macnaha dowladda dhexe oo ah entity-ga heshiiska la galeen inayna waxba steps aynan qaadin si u hirgeliyaan heshiiskaas hadana iska marginalized iska yihiin iska joogaan wadankooda ururada kale mucaaradka wadanka ka jirana iyagana salaalo dhaqmo waan ognahay marka arrinkaas baan dhihi lahaa in dadka inay isku yimaadaan oo hadda intay Ethiopia isku mashquulsan tahay inay iyaga wada hadlaan.